aad u fidsanayeen shoulderkaaga, qof miisaanana dhabarku ka saaran yahay, khalad yar oo aad gashid ayaad garabkaaga dhaawac u keeni kartaa, weliba dhaawacaasoo ah mid aanad ka soo kabsan karin. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my YouTube channel again. Wa walakin sahibkin Shu'ayb Feedback. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalmaha kan muuqaal ma aan soo gelin sababo jira awgiis. Mashquulkii ayaa soo laabtay, dhibsa ma lahan, caraan badan ayaan ku arkayaa xagga kumanti oo ahay warniyow. Waxaan kaaga baranay naga dharji yaa insha allah hawlihii jiimka, isteelka, waxyaabahaas oo dhan si daaragta ayaan u gudagelaynaa. Tartankii bishopka ayaan rabaa inaan muuqaalkan ka dhigo. Muuqaallo badan waa inoo soo socdana. Soo dhawaada marka koowaad, channelka hadda ku cusub tahay, fadlan subscribe garay. Haddii aad subscriber hore ahaydna, waa ku faraxsanahay mar labaad soo laabatid. Videogan like dhac ka sii, commentigana waa xaggaaga, inaad asxaabtaaga la wadaagtana waajibkaaga weeyaan. Aan u gudubna muuqaalkeena maantay, waxaa waaye tartankii bishopka qaybtiisa shanaad. Sida caadada ahayd, lix muuqaal ayaa noo diyaarsan, lixdan muuqaal ayaan rabaa inaan isla qiimeyno, isla gudagalno. Rekoorki haddii jibiyaan iyo haddii sinjibin aan kala aragno, marka aynu gudagalno lixda muuqaal, insha allah muuqaalka ugu horeeyo ayaan wada daawanaynaa. Suk. Yarkaan lugihiisa ina dhulka yaalin in kala maba kala garan karo. Muuqaalkan si qaldana loo soo duubay, angalka laga soo duubay bataatan buu qaldan yahay, waayo kaamirada kor ayaa looga keenay. Saas awgeed jilbaha inuu dhulku hayo u badan tahay sida ani aan u malaynayo, muhuba laakiin waa laga yaabaa inay qaldanahay. Laakiin angalka ka soo duubtay ayaa qaldan. Shuruudii tartanka markii lagu laabtana waxay ka mid ahayd inaad angal saxan ka soo duubtid. Saas awgeed bishabkaaga ma ku xisaabinayna walaalkiis, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa tartamada dambe adigoo angal fiican kasoo duubay inaad kasoo qayb geli doontid. Waadna mahadsan tahay sida quruxda badan aad uga soo qayb qaadatay. Muuqaalka labaad ayaan u gudbaynaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Konto nadiif ayuu ka jiray, all the way down, all the way up, absolutely fantastic. Waa yar diyaarsan, xaqiiqatan waa yar diyaarsan. Waxaan ku leeyahay saaxiib halkaas ka sii wad, waadna mahadsan tahay sida quruxda badan ee tartanka kusoo qayb qaadatay. Qofka saddexaad ayaan u gudbaynaa. Assalaamu calaykum Fuad, magacaygu waa Cabdinuur, waxaan ka qaybgalayaa tartanka. Shucaib waa sax, Shucaib waa Fuad. Maxaan dhahay Fuad? Dhibmalaa waa caadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam. Waan ku salaamay, magacaygu Cabdinuur, waxaan rabaa inaan tartan ka qayb galo maadaama aan ka dhow aan arkay fariintan. Marka waxaan rajeynayaa inaan tartan ka qayb galo. Ma keena? Maasha allah Cabdinuur, waa ka qaadna salaanta mid la mid ayaan hawada kusoo marinaynaa. Waan kusoo gudbinay dee yaa dhulkiisa dhicina qabso. Tan xigto nasiib wacan ayaan ku leeyahay. Ma keena? 1, 2, 3. wallaahi ma aqaano waxa qaldan, laakiin muuqaalkan isagoo dhammaystirna ma soo gaarin, wuu go'go'san yahay. Inta ka dambaysana way caddahay, yacna muuqaalku ma jiro,
so waa laga yaabaa editkeena ka qaldameen inay wax si ka noqdeen, waa laga yaabaa muuqaalkan muuqaal edit gareey waa isa arkayno. Marka Cabdinuur, waxaan ku leeyahay muuqaalkaaga waxbaa ka qaldanay, ma dhammaystirnayn, musha kugu fiicnaa saa ku bilowday, laakiin gadaal editii waxbuu noqday. Yacna intii ka dambeysana muuqaalka ka bixisay ama ka ilowday music bis aad nooga dhigtay, saas awgeed waxaan ku leeyahay muuqaalka iska soo sax. Tartanka dambe ayaan kulmi doonaa insha allah. Muuqaalka xigo ayaan u gudbi doonaa insha allah oo afraad. Okay, lix iyo toddobaatan bush aba ayuu sameeyey. Waaw, ajiib, masha allah, lix iyo toddobaatan bush aba ayuu sameeyey. Yacna sababta aan muuqaalka ku jeclaaday waxay tahay markii uu daal bilaabay, konton markuu bilaabay maraayay, wuxuu bilaabay inuu hoos tago kor uu soo kaco. Xaqiiqatan waa busha fiican ee waana ku qancay. Lix iyo toddobaatan bushaba ayuu yahay. Waxaan rajaynayaa inuu muuqaalka hogaaminayo ama tartanka bushabka hogaaminayo inuu yahay ayaan jeclahay. Waa arkayna qofku wixiga haddii uu rekoorkaaga jabiyo haddii kale. sagaal bushabe. Okay, Muhammad, waa adag tahay, dadaal wacan ayaan kulahay insha allah. Okay, muuqaalka ugu dambeeyo ee lixad ayaan soo qaadanaynaa. Muuqaalkan maxaa ka qaldan? Laba qof ay isdul saaran bee haye balaan aragno. Nina wuxuu taagan yahay aniga bushab kaliya iguma filno qof inaan duudka saarto tartan ku soo galo waayo. Abaay, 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 xoog badna saasa laga rabaa haye, aan aragne. Okay, Muhammad,
waasameysay bush up 10 ama sameysay am 8 laakiin sida uu sameeyneysay gacmahaaga aad u fidsanayeen shoulder kaaga qof miisaanana dhabarku ka saaran yahay khalad yar oo aad gashid ayaad garabkaaga dhaawac u keenin kartaa waliba dhaawacaas oo ah mid aan ka soo kabsan karin marka bushabka marka sameeyneysa inaad ka saxad way wanaagsan tahay siiba khaasatan markii uu dhabarkaaga culays uu saaran yahay marka waxaan ku leeyahay iska ilaali inaad khaladaadkaas oo kale aad sameysid hadii aad sameeyneysa bushabkana mar walba shoulderkaaga saas ha ahaadaan yaana saas u sameeyo bushabka saas weerarka sidaa sameysay miisaan aad sii saartid garabka ayaad ka jibi kartaa marka taas ayaan kula talinayaa inaad iska ilaalisid khaladaadkaas oo kale waa mahadsan tahay lixdaas muuqaal ayaan ugu talagalnay maanta inaan ku soo qaadano muuqaaladeena lixdaas muuqaal ayaan ugu talagalnay inaan ku soo qaato fiidiyowgeena maanta waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin samirkiina aadkii aad ku badan maadaama aad ii samirteen in badan oo idin ka maqnaay shan biri ku dhawaad soo gelin muuqaal anyway muuqaaladeenii cashiradeenii toos ayay noogu bilaabanayaan ku saabsanaa xagga jirdhiska ku saabsanaa xagga cunooyinka ku saabsanaa xagga istaylka marka waxaa idin leeyahay channel kale subscribe gareeyo marka waxaa la yidhi nin iswaalaba waabiyaa helo yarkii 74 galay isma dhihin rekoorkiisa waa la jibinayaa laakiin automatically muuqaalkii ku xigay waa la jibiyey laakiin yarkaana waa arki doonaa inta ka jibiso 14 maalin ayaa ka dhiman tartankeena haddii aad ku soo gaartid muuqaalkaaga kaalinta koobaadna aad gashid adiga ayaa ku guuleysan doona laakiin haddii uusan ku sii socdo rekoorkan la jibiwaayo guuleystaha korka la jibuwayo guuleystaha dee qofka hogaaminaya ayaa mar walba noqonaayo marka waxaa idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin sidaad quruxda badan ee tartanka uga soo qayb qaadanaysaan haddii kadibna tartanka waa xoojinaynaa 14 maalin keliya ayaa ka dhiman muuqaalo badan waa inoo yaaliin tan iyo muuqaalka xigeenta kulmi doona waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo waxaan rabaa inaan idinla wadaago miisaankayga ayaan cabiri rabaa kilooyin ayaan isku daraan rabaa fat percentageygina ogaadaan rabaa dietka aan sameynaa almost waa soo iibsada cuntadii inaan wax walba idinla sheer garee badanaa waxaan ku sheer gareeya xagga instagramka intaga la socota way aragtay cunooyinka aan cuno dhan xaggaas ayaan soo dhigaa marka waxaa idin leeyahay haddii aan follow xaggaas igahay niga soo follow garee si aa ula socota waxaa maalintii aan cuno sida aan u cabirayo body fat percentagekeygana waa idin tusi doonaa cunooyinka isticmaalaana sidoo kale waa idin tusi doonaa insha allah waayo waxaan rabaa inaan kiilooyin isku daro ilaa iyo 20 kilo kodhowaad camilla isku daraan rabaa marka waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.